madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo xoojinayo dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweynenimo u fidiyey 48 maxabuus oo ku xukunsanaa dembiyo fudud. madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukunsanayaasha kadib warbixin ku aadan xaaladda maxaabiista oo uu ka dhagaystay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka abuukaati sulaymaan maxamed maxamuud. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si loogu hortago halista caafimaad si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. waxa uu madaxweynaha xukunsanayaasha u fidiyey cafis madaxweynenimo iyadoona la xaqiijiyey in dhammaantooda aysan ku xukunsaneen dembiyo culus. cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaanu fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoona la raacin doona awaamiirta ku xusan xeerkan. Firdaws Hawaii, Star TV, Muqdisho.